dullaan cirka iyo dhulka ah oo lagu qaadayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa madaxweynaha Soomaaliland amray safar aan la shaacin oo ku tagay fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool ayaa madaxweynuhu waxa uu ku siiyay awood dheeraad ah guutooyin si gaar ah u tababaran sida oo kale sanad casri ah lagu qalabeeyay ergooyinka huwantaha ayaana iska soo daba dhacaya kaasi oo ay doonayaan inay baajiyaan gulufka garoowe ee ku wajahan toddobaadada fooda ee nagu soo haya. Dhinaca kalena beelaha Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay go'aan ku gaadhay intii ay socotay xiisadda magaalada Laascaano inay difaacaan midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falanqaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan la shaacin ku tagay magaalada Oog iyo sida oo kale fariisimo waaweyn oo ciidanka qalabka sida uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool, kuwaasi oo lagu diyaarinayo ka jawaabista bishii 8-aad 2025-keedii guulihii lama filaanka ahaa ee ay huwantu gaadhay. Ciidamada Soomaaliland oo si gaar ah loo qalabeeyay sida oo kalena sanad casri ah wata waqtigan xaadirka ayaa madaxweynuhu waxa uu amar ku siiyay in ay gulufka garoowe waqtigan xaadirka ah bilaabaan, iyadoo aan si rasmiya loo ogaan karin isla saacadda ay ciidamadu hawlgalkooda bilaabi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan la ogaanin tallaabooyinka uu qaaday markii uu tegay galbeedka gobolka Sool iyo sababihii keenay safarkiisu inuu noqdo mid aan la shaacin oo ka qarsoon dadweynaha. Soomaaliland ayaana duulaankeeda waxa ay kaga jawaabi doontaa awooddii ciidanka oo ay sheegeen huwantu inay wiiqeen, iyo guul lama filaan ah oo ay ka gaareen iska horimaadkii ugu dambeeyey 25-kii bisha 8-aad 2023. Waxaana madaxweynaha ila wareediyo xuquuqaalaha ka agdhowi ay noo xaqiijiyeen inuu amar ku bixiyay cirka iyo dhulkaba in weerarkeedu waqtigan xaadirka ah uu Soomaaliland noqdo, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahaynna waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ay gacanteeda ku jiraan, inkastoo aan faahfaahin laga bixin karin meelaha ay ka yimaadeen iyo sababta ay Soomaaliland ku heshay diyaaradaha. Shacabka ayaa si weyn u sugaya gulufka garoowe iyo tallaabooyinka ay ciidanka qalabka sida qaadi doonaan, iyaga oo iyaguna garab jooga mar walbana. Isbarbartaagga ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nafta u huristiisa ay la diyaar yihiin dhallinyaradii ugu tirada badnayd waqtigan xaadirka. Soomaalilandna markii hore kuma ay jirin duulaan iyo dirirta magaalada Laascaano, hase yeeshee waqtigan xaadirka waxa ay u muuqataa sigiir iyo kabiir in ay shacabka Jamhuuriyaddu si toos ah u wada galeen. Dirirta magaalada Laascaano oo hadafkooduna uu yahay inay gaaraan yuucada oo ku taala duleedka magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana dhammaanba beelaha Soomaaliland ay isku raaceen inay difaacaan qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, aanayna ka dulqaadan taako dhulka Soomaaliland ka mid ah oo ay ku sugan yihiin dadka soo horjeeda midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda iyo sida oo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Huwanta ayaana ergooyin isdaba jooga u soo diraysa deegaanka bariga Burco oo ay wad wadaag yihiin, kaasi oo ay kaga dalbanayso inay baajiyaan gulufka garoowe maadaama uu deegaamadooda u ciidanka qalabka sida waqtigan xaadirka ah fariisimo ku leeyahay, taasina ay ugu bedeli doonaan dhammaanba wixii ay maxaabiis nool waqtigan xaadirka ah hayaan in ay ku soo wareejiyaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha deegaankaasi si ceeb la'aan ah. Hase yeeshee ila wareedyada ayaa sheegaya in aanay maxaabiisba gacanta ku hayn marka laga reebo Faisal Cabdi Bootaan oo ay isaga ula hadheen ujeeddo gaar ah waqtigan xaadirka aana u arkeen in uu ugu faa'iido badan yahay siideyntiisa iyo ku wareejinta beesha bariga Burco maadaama uu sir ciidan hayo, taasina ay keeni karto sida ay iyagu filayaan isku dhac iyo iska horimaad beelaha Soomaaliland.